madaxweynaha dalka masar cabdifataax alsiisi waxa uu dheelayaa siyaasad adag oo saamayn ku yeelanaysa gudaha dalka ithoobiya toddobaadkan waxaa jiray qorsho ballaaran oo dowladda masar ay dejiyeen kaasi oo la doonaya in jiho kale laga go-doomiyo dowladda ethoobiya ee u hoggaamiyo rajiimka abiy axmed kulamo xasaasia ayaa ka dhacay magaalada asmar ee caasimadda dalka eritariya taliyaha ciidamada sirdoonka dalka masar oo ah garabka midig ee madaxweyne cabdifatax al siisi iyo wasiirkiisa amuraha dibadda ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda eritriya oo lagu tilmaamay inuu yahay nin kalitalisa balse si weyn ay isku nacab yihiin dalka ethoobiya wargeeska lagu magacaabo dalnathonal ee ka soo baxa gudaha dalka imaaraadka carabta oo soo xiganaya saraakiil militari kuwo sirdoon iyo sidoo kale diblomaasiyin kala duwan ayaa sheegay labada nin in isbuucii lasoo dhaafay ay u socdaaleen magaalada asmara isla markaana kulan xasaasia ay la qaateen hogaamiyaha dalka eritriya siyaasa fawarqe waxaa la yidhi dowladda masar markan waxa ay doonaysaa in dadaallo adag ay ku bixiso sidii xiriir adag ay ula yeelan lahayd dalalka ku yaalla geeska afrika oo siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin dalka ethoobiya waxaa la qorsheynayaa in dhinacyada dowladda eritriya la qalqaalinayo inay xiriir kala sameeyaan ay tahay dhinaca militariga taas oo haddii ay dhacdo saameyn adag ku yeelanaysa dowladda ethoobiya wargeysku waxa uu leeyahay isagoo xiganaya saraakiil kala duwan madaxweynaha dalka masar markaa waxa uu fahmayaa muhiimadda ay leedahay ama uu u leeyahay dalkiisa gobolka geeska afrika waxa uu dowladda ethoobiya kala dagaalayaa inay cagta soo geliso badda cas iyadoo dalka eritriya uu ku yaalla mandiqad istaraatiiji ah oo badda cas saaran ay dagaalo tobanaan sano socday uu kala dhexeeyey dalka ethoobiya isla markaana deegaanka baadhama ay muddo dheer ku dagaalamayeen wargeyska imaaraatiga ah ee lagu <laughs> magacaabadda national waxa uu sidoo kale leeyahay taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka masar oo ah nin si weyn cabdifitaax alsiisi ugu dhow islamarkaana ah saaxiibkiisa garabka midig ayaa waxa uu kulan la yeeshay si gaara weliba albaabada uu la xirtay madaxweynaha dalka eritriya asiyaasa fawarqe waxana uu ka dhaadhiciyey in labada waddan waa masar iyo eritriyee ay isku soo dhowaadaan isla markaana madmadow hore u jiray labada dhinac la dhammeeyo dhinaca kale waxaa waftigiisa qayb ka ahaa wasiirka amuuraha dibadda dalka masar oo lagu magacaabo badri cabdiladiifi waxaana labadan dhinac iyo weliba waftigii ay hogaaminayeen si weyn loo maamuusay iyagoo saacado dheeri ah qaatay si kulankan uu u sii socdo islamarkaana madaxweynaha dalka eritriya asiyaasa fawarqe loo tuso arrimo fara badan oo la xidhiidra waxyaabaha dalkiisa danta u noqon kara islamarkaana ay kala shaqayn karaan dowladda masar taliyaha ciidamada sirdoonkaoo lagu magacaabo kabaan al cabaas ee dalka lagu magacaabo masar ayaa waxa uu yahay nin siyaasad ahaan aad u diyaarsan si weyn oo u fahmaya xaaladaha siyaasadeed ee gobolka geeska afrika ka tirsan waxaa lagu tilmaamaa ragga xilliyada ay adag tahay uu la tashto madaxweynaha dalka masar jenaraal cabdifataax al siisi waxana la tilmaamay labada nin inay yihiin kuwo siyaasadda dalka masar iyaga qaabeeya in ninkanoo kale loo soo diray eritoriya waxauu wargeysku leeyahay waxa ay muujinaysaa in waddankaasi masar ay siinayso muhiimad aada u ballaaran saraakiishan sarsare ayaa madaxweynaha dalka eritoriya waxa ay gacanta ka geliyeen dhambaal si gaar ah uu u soo qoray madaxweyne cabdifatax al siisi oo lagu socodsiiyey madaxweynaha dalka eritriya waxaa lagu yiri maadaama masar kaalin muhiima ee ka ciyaartay amaba ay ka ciyaarto baddacas iyo welibah kaliijka carabta in sidoo kale ay muhiim tahay in arimaha la xiriira baddacas ay masar iyo eritriya ay ka wada sheekaystaan labadan dalna ay xiriir weyn yeeshaan maadaama ay yihiin labo wadan oo marka la fiiriyo dhulahaan aan aada u kala fogeyn islamarkaana masar ay kaalin weyn ku leedahay arabian c iyo e red c labadaba sida lagu sheegay warka warbixinta wargeeska the national ee dalka kasoo baxa imaaraadka carabta uu qoray waxaa sidoo kale lagu sheegay labadan wadan inay muhiim u tahay in ay maamulaan golf of swas iyo sidoo kale aqaba oo labaduba ay muhiim labadu u tahay haddii etoobiya halkaas ay u soo fariisatana mustaqbalkooda daleed iyo weliba dhaqaalaha labada wadan ay saameyn ku yeelan karayso meelaha istraatiijigana loo baahan yahay in asiyaasa fawarqe uu aada uga fekaro isagoo kaashanaya cabdifitaax asiisiina uu tillaabo weyn qaado bishii feberwari ee sanadkan asiyasa fawarqe iyo sidoo kale cabdifitax alsiisi ayaa hore ugu kulmay magaalada kaahira bilo kadibna waxa ay ku kulmeen magaalada riyaad ee dalka sacuudi arabiya haddii sida la qorsheynayo militari ahaan labadan waddan ay iswaafaqaan waxay ka dhigan tahay in rajiimka fadhiya magaalada adis ababa waa abi axmed caliye waxay u muuqataa in uu galayo go-doon siyaasadeed horey dowladda masar ayaa heshiis brotokool dhinaca amniga ah ula saxeexatay dowladda soomaaliya oo hadda siyaasad ahaan ay aad u kala fogaadeen dowladda ethoobiya heshiiska kadibna saraakiil ka socotay ciidamada masar oo la sheegay inay toban nin gaarayeen sida wargeeska internathonal uu qoray ayaa soo gaaray magaalada muqdisho iyagoo u kowrgalay xaaladda ciidamada soomaaliya iyo kaalmada militari ee la siin karo dowladda federaalka ee soomaaliya falanqeeyaashu waxay leeyihiin haddii eretriya sida masar ay doonayso ay wax ula fahmaan waxay ka dhigan tahay in itoobiya go-doon diblomaasiyadeed iyo mid dhuleedba ay gashay taasi oo ka dhigan in dagaalkii eritriya mar kale dib loo geliyey masar waxa ay ka faa'iidaysanaysaa sidii dagaal loogu abuuri lahaa ama xaalad aad u nugul loo geli lahaa itoobiya oo ay hadda isku hayaan biyaha nayl dowladda masar waxay ku dadaalaysaa inay heshiis la samaysato dowladaha jibuuti keinya yuganda iyo sudaan waxaana horey hiriir ay e ula sameysatay dowladda soomaaliya sidaas waxaa tilmaamaya falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo gobolka geeska afrika sida weyn uga faalloonaya masar waxa ay e doonaysaa inay ku biirto ciidamo ka socda afrika oo beddeli doona howlgalka mgmidowda afrika ee admis loo yaqaano howlgalkan cusub ayaa loo bixiyey a u s s som taas oo muujinaysa in ciidamadan cusub haddii ay ku soo biiraan bishii janwari laba kunhany laaatanka ay noqon karaan ciidamadii ugu xoogganaa ee saameyn ku yeelan kara gobolka geeska afrika kusoo biiritaanka ciidamada masar itoobiya oo war hore u soo saartay waxa ay sheegtay in arintan ay saameyn ku yeelan karayso amnigeeda qowmiga ah